برنامج حان لغو تاغير يي مدحوينها قل مدوك أحمد عبد كاري قرقور يو كحقين كيسا يا وحا أو كدعي مغالا دا عدادو اي حرونتا بارلمان كقل مدوك وحانا سوق من قابيي ما ملك دقم دا عدادو كومنان شعب اح او ككلي يمي دا حافظا اي كاوبان تا عدادو او اسكو جرا عرضي وحقرد او لياش داقن كا ورورادا هوان كا يدالن يرادا اي اسكو سو حومي افاف كهور اي مدحتوية دا عدادو كدب سو عدار او اي كسو مرين ودادا لاميق اح اي حريريسي حافظها مغالا دا عدادو اي كاوبان تاي gudoomiyaha degmada Cadaado Abdullahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa shacabka reer Cadaado uga mahad celiyay isku soo baxooda ay ku taageereen madaxda cusub ee Galmudug Cadaado ee ka soo qayb galay barnaamijahan nabadeed ee ay shucuurtooda ku muujinayaan oo ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha shalay la doortay Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo madaxweyne ku xigeenkii Saciid waxaan leeyahay dadweyne aad iyo aad u mahadsan tihiin nooc kasto tihiin dhalinyarada haweenka ardayda culimada khiyaarta ahaydoodyaalka wasiirada xildhibaanada iyo cid kasta oo meeshan joogta waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin ciidamada amniga sugaya intaba intaas ka bacdi maanta waxaan halkan isugu nimid inaannu soo dhaweyno oonu hambalyayno guusha Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyay waxaan leenahay mudane madaxweyne ku soo dhawow dadka reer Cadaado waa ku soo dhaweynayaan dadka reer Cadaado waa ku hambalyeynayaan waxaan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodan ku hadlaynaa ayagan ka turjumaynaa dadkan waxay diyaar u yihiin inay dowladooda la shaqeeyaan adigana waxaa laga rabaa dee maanta mas-uuliyad baa qoorta kuugu jirta ammaana ayaad xambaartay ammaanadaas inaad xafidana waa laga rabaa inaad ummadda isku keentana waa laga rabaa mideeye inaad noqotana waa laga rabaa odayaasha dhaqanka ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa madaxweyne Qoorqoor u rajeeyey inuu galmudug mugdiga khilaafka ka saaro afarta sano ee soo socota waxaan rajaynayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahay rajaynayaa waxaan uga fadhinaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa inuu anfaco madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa waxaan kaa rajaynaynaa Galmudug taagtaag badan baa ka jira kii mideeya inaad noqotaan kaa rajaynaynaa mideeyo noqo xagee ku jiri jiray karu in la yidhaahdaan umalaynaya haddaa la yidhaah intaasan kaa rajaynaynaa waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa maada Axmed Cabdi Kaariye iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda Dr. Maxamed Nuud Gacal ayaan soo dhaweynayaa maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhaweynayaa Cadaado oo la yiri Cadaado lagama xigo ayaan ku soo dhaweeyay Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhawow Axmed Qoorqoor waa nin muwaadin oo deegaanka u dhashay oo ka soo shaqeeyay oo degan wax aamiyad gaar ah u leeyahay Galmudug inuu qabto aadaa ugu faraxsanahay waan u hambalyeynaynaa baarlamaanka Galmudug balyo iyo bogaadin uga dirhaya madaxweynaha Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaan hambalyo bogaadin u dirayaa waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne wasiir xukuumadii hore ee Galmudug ka tirsanaa oo barnaamijka ka soo qayb galay ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo hoggaankiisa u rajeeyay inay noqdaan kuwii Galmudug ka saari lahaa dib u dhac hareeyay madaxweyne soo dhawow Galmudug ku soo dhawow waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha la wadaagno waxaan si buuxda u soo dhaweynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku xigeenka Master Ciid labada ninba waxaan aaminsanahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Qoorqoor iyo Ciid waxaan ku soo dhaweynaynaa in Galmudug doorasho loo doortay Cabdirasaaq Al-Cadaala warbaahinta goobjoog magaalada Cadaado.